Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal ku soo dhawaada warkeena habeenimo oo xilligan idinka imanaya studiyaha dhexe RTN ku leeyahay magaalada Nairobi warkana waxa u diyaar ah aniga oo Iglan Salaah qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxa kamida qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshin ka dhana ka gudbiyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya محمد شيخ عثمان الشواري صدحي طبعاً دلنيرا ولقصو داي حبسيادة دالكا ليبيا يا لقصو دوي قرانكا ديار بها آدان عد مقالة مقدشو شركة وساردها دستوركا ماملو قبلاديادة إيا فدرالكا أيا كفرمي مقالة بيدابو